magaalada berbera ee xarunta gobolka saaxil waxa maanta laga dhagax dhigay suuq ganacsi oo kaluunka lagu iibin doono kaasi oo ku yaala faras magaalaha berbera gaar ahaan agagaarka xarunta gaadiidka basaska laga raaco waxana si gaar ah suuqani ugu ganacsan doona haweenka ka ganacsada kaluunka iyo iibkiisa oo loogu talagalay dhismaha suuqani ganacsi ayaa waxa maaliyadda ku baxaysa bixisay oo maalgelin doonta hay-adda UK Aid waxaanu mashruucani soo dhex maray hay-adda Trademark East Africa sidoo kalena bogcadda suuqan ganacsi laga samayn doono oo magaalada berbera dhexdeeda ku taalla waxaa bixisay dowladda hoose ee berbera oo dadkii lahaana ka iibsatay si suuqan looga sameeyo waxaana halkaasi ugu horreyn ka hadlay mas-uuliyiin ku hadlayay afka hay-adda maalgelinaysa ee UK Aid iyo tafulin doonta بسم الله الحمد لله ما أنت وحنا هالكنو تاجن نهاية عندك حدك نو سوق كواليتي سرعيو أو فيش ماركت نقدون دهنا أو أجارة تتك اسمية دلوا يقان نو ده بقى ده هو صدق حق جارة هاندو ماركة ماركة كوباد وحنا أم هاد نقيا ماير كمجال هذا أورنتي أفرشنتي بلوده قدام بيسي سهجر لآنا noogala shaqeynayay hawshan oo runtii la'aantii ay adkaan lahayd ba inay hirgasho waxa maayarku uu ku daaqay dhul runtii baaxadan aan taagannahay leh dhul ku yaala faras magaalihii magaalada oo runtii qaali ah waxay taas muujinaysaa runtii dedicationka maayarka iyo inuu ka rumeeyo in suuq quality-giisu aad u sarreeyo oo fishka kalluunka u gaara berbera mustaqbalka waxaan rajaynayaa in marketkani ama suuqani uu ku xidmo suuqyada adduunka isagoo loo dhameystiri doono dhammaan facilities ee u baahna suuqani waxa maalgelinaysa UK Aid ka waxaana project-ga soo dhaxmari doona hay'adda Trademark East Africa oo noqon doona sidoo Cabdi ka dhawaajiyay suuqa dumarka ee kaluunka mayorka iyo degmada waxaan uga mahadcelinaynaa in uu dhulka sida u qiimaha badan ugu ay siiyeen ay u garteen in dumarka maxalle imkaba ka ganacsada kaluunka laakiinse tamartoodu ay wax soo saarkoodu yar yahay in kor loogu soo qaado marka runtii waa qiiro in maaragtay meeshii ugu mudnayd fish market laga fulin lahaa in maaragtay magaaladu ay garato iyadoo isku dhano halkan joogan maamulkeedii mayorka ugu horeeyo iyo suldaamadeedii iyo madeediiba ay wada joogan inaannu ka gudoono maanta dhulkan si aanu ugu dhisno mashruuca wax weyn bay noo tahay oo qiimo leh maxaa la yiraahdaa imika waxa ku soo dhaweynaya Hafayoko oo iyadu dhismaha ka mas-uul noqon doonta waana wax weyn inaan halkan isla wada joogno magaaladan oo indhi caalamka dhan soo hayo in ay dumarkuna ay mudnaanta yeeshaan ay noqon goob un garacsatada waaweyni ay ku sii naaxdo laakiin ay noqoto goob dadka danyartuna ay maxala yaraahda ka qayb galaan horumarka berbera runtii waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa gudmaayarka ku-xigeenka iyo golahaba oo dhammaystiran runtii garashada ay garteen in ay maanta na dhex istaajiyaan goobtii ugu qiimaha badnayd oo runtii aan ka dhisi doono suuq kaluun oo aan runtii ugu talagalnay in haweenka ku ganacsadaan sidaa ayaanay horey u sheegtay waxaanu siribada ka fulinay degmada Tagwa Jaale labada dhinacba dhinaca Itoobiya iyo dhinaca Soomaaliland runtii marka run laga hadlayo siribadahaasi waxay wax weyn ka bedeleen dhaqaalaha haweenka gaar ahaan haweenka ganacsada waxa loo yaqaano small medium enterprise insha Allah sidaas si la mid ah waxaan rajaynaynaa suuqani inuu wax weyn ka taro ganacsatada haweenka ee maanta ku ganacsada degmadan berbera sidoo kale runtii hadafka weyn ee ka leenahay waxa weeyaan in aan ku soo xidhno suuqyada caalamka mashruuca yar ee kooban waxa hadafkiisa guud yahay in kaluunkeena badda ku jira aan u dhoofin karno muxuu ahaa imaaraadka aan u dhoofin karno dubay taas runtii waxaan ku gaari karnaa innaga oo kor u qaadna waxaan loo yaqaano fish inspection and quality assurance in kaluunkeena ka soo degaya badda la mariyo process lagu hubiyo inuu caafimaad qabo marka runtii waxaan aaminsanahay inuu kor ku cidoono dhimaanka muxuu ahaa iyo mataqaana wax saarka xagga kaluunka marka ugu dambeyn haddaanu haafay kan runtii nahay wax naga go'an inaanu sariibo taya leh aanu dhisno taas marka ka bilaabmi doonto ugu horeyn inaanu sameyno designka
design kaasna ilaa iyo maayarka uu ansixiyo aan la fulin doonin maqaashaal waxa noo balana in horumarka maanta ka bilaabmay berbera uu sii socon doono waad mahadsantiin xogayaha maamulka dawladda hoose degmada berbera suhaib maxamed cali xildhibaan hore maxamed cali dheere ayaa iyaguna uga mahadnaqay hay'adda maalgelinaysa suuqan ganacsi oo ay sheegeen in baahi weyn ay u qabeen shacabka magaalada berbera runtii farxad bay noo tahay inaynu xafladan dhagaxdhigga ah qayb ka noqono markhaati ka noqono ilaahayna waxaan ka rajaynayaa inuu inoo dhammaystiro inoona hirgeliyo muxuu ahaa riyadeenna iyo muxuu ahaa go-aamadeenna aada baan runtii usoo dhoweynaynaa cid kasta oo ka qayb qaadatay hirgelinta suuqan kalluunka ee loo dhisayo dadka danyarta ah khaasatan haweenka oo qayb libaax leh bulshada kaga jira islamarkaana in dayacan oo shaqo abuur noqon doonta islamarkaana goob standardkii caalamka waafaqsan oo kalluunka lagu iibiyo noqon doonta kalluunkaasoo u ilaashan physically ahaan u ilaashan islamarkaana loo ilaaliyey caafimaad ahaan iyo biological ahaanna loo ilaaliyey in halkan ay dadku ka iibsan doonaan waxaan kaloo mahad celinayaa dhulkan oo qiimo leh islamarkaana ku yaala centerkii magaalada dadna ay iska lahaayeen in golaha deegaanka uu gartay in dadka laga iibsado oo dowladda hoose ay ka iibsato lagana dhigo dan guud ah islamarkaana lacagtii ay codsadeen ama ay xaqa u yeesheen ee ay uga qulmaysay loo celiyey aad iyo aad baa runtii golaha deegaanka ee cusub iyo maayarku hogaaminayo oo aniga runtii dee iga horreeyey go-aankaasi igu horreeyey imaatinkoodii iyo kusoo biirkii aan ku soo biirayey aad iyo aad baan runtii go-aanka geesinimada leh muxuu ahaayey xub lagu helay buqcaddan lagu helayna aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinayaa runtii berbera way ka duwan tahay magaalooyinka kale haddii qaran looga yeesho berbera waa loogadii somaliland oo passport numberka aynu dunida ka iibinayno aynu ku meel marayno inay berbera qurux badato suuqyada internationalka cilla jaan qaado bulshada reer berberna dan baa ugu jirtaa bulshada reer somalilandna wax tayale bay helayaan sariibadan waan soo dhoweynayaa waxay ka mid ahayd riyooyinkii golihii hore iyo golahan cusub iyo mudanayaasha soo noqday ba ay lahaayeen farxad gaara bay itaanu waa golihii hore aan ka mid ahaa guddoomiyahaygii golaha deegaanka jooga iyo guddoomiye ku-xigeenkii iyo xildhibaanadii iyo xogeyba waxaan idinka codsan lahaa inaynu bays kale ku yeelano magaalada jigjiga si suuqeenna barteen berbera ee danyarta aynu isticmaalaynaa oo market kale halkaa ugu yeesho oo kaa ay dowladda hoose berbereyadu ay fuliso waa fikriyan aan idinka codsan lahaa waxaan kaloo codsi u diri lahaa madaxweynaha jamhuuriyadda somalilan iyo wasiirka maaliyadda iyo xeer dejinta dalka in degmada miisaaniyadda ay sannadeedka ay samaysato 2022 ilaa 2023 sida saxda u isticmaasha in miisaaniyadda qaranka laga abaalmariyo oo maayarada fadhiidka ee degmooyinka kale ee miisaaniyadooda sida saxda u isticmaali waaye dhaqaalahooda lagu soo wareejiyo cidda sida saxda u isticmaasha ugu dambeyntii guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada berbera mudane cabdishakuur maxamuud xasan cidin ayaa isaguna ka waramay qaabka ay ku keeneen mashruucan baahida weyn loo qabay iyo weliba qaabka ay doonayaan in loo maamulo waxaan aada ugu faraxsannahay in maanta sariibada kalluunka ee khaaska waa haweenka waxay bulshada reer berbera ka wareegsan tahay sariibadii caanahayn horeu samaynay inay maanta iyo habeen iyo maalin bay noo shaqayso saacad kasta ood caano uga baahatay magaalada iyagoo nadiifa oo caafimaadkoodu sugan yahay oo maxaan ku dhahdaa adeegii inaad ka helisa ad kaadaysa haweenkii ka shaqaysanayaan maanta haweenkii berberada bannaan ku yimi jiray maantana sidoo kale waxaan doonaynaa dumarkeenna ay ku dhiban tahay inay kirada guryaha iska bixiyaan ama wax soo saar badan kalluunka ka samayn lahaayeen ee ku jira magalasa barsasada gaarka ah waayo raggu waa kuwan dadaalaya ee wax walba qabsanaya ee wax walba meel kasta tolaydahaya marka haweenkeenisaan cidla looga dhaqaaqin baan doonaynaa iyaguna in iyaguna himilada iyo horumarka ka socda magaalada qayb ka noqdaan marka sarbad u gaara bay noqon doontaa waxaa laga yaabaa dadku inay fahmaan in kalluun lagu shiilayo kalluun lagu shiil maayo waa suuqii lagu iibinayo oo ay kula tartamayaan dhiggooda
ودونيان إنه يمن وحيب جيان وكي سيدو هانك ولي هانك وين هاوي أتواي أو حيب ستو سربدا ما سربد انهار عالمية وحول بيقول مستريين مر والبا أنا واحد ده ما نبغى لنا مر كله إنه شيء عسفلو إنه سستين بالحاضر أو سيجرو وأنا نقدين تهادي نو شكتون مشقية إنه يدورو تحسق عنده كوه هيسو وحكستو كوسو كلنا يضع يحلسو استاندر كيسون سرقة عامة يعني أنا هوسك صار نقدين هواين كيا جود يسكن غندونا أو معمول دونا maamulka guud ee dowladda hoose ka socdaana waxaan ka dhigi doonaa insha Allah hablaha aqoonta leh ee mutaalimiinta ah ee ku soo taxaysay caafimaadka ya madamo waxa la leeyahay jin kale waxa taa ugu badan la ilaalin la yahay inay masuul aan uga dhigno hadii terminalka uu nin ka masuul yahay halkana gabadh baa ka masuul noqonaysa insha Allah hablaha iyo haweenkeena wax badan bay qaban karaan way shaqooyinka loo ogolaado loo fasaxo waxay qaban karaan een waxaan rajaynayaa insha Allah wax weyn in bulshada ka bedeli doonto een waxa ku soo gabagabeynayaa un qoraalka warqadaasi waxa ka turjumaysaa dhulkaas in dhul dan guudeeyahay oo degmadu leedahay kana wada shaqeyn doonaan labada kala shaqeyn doonaan labada agaasime tren ma kala shaqeyn doonaan labada agaasime arrimaha bulshada iyo agaasimaha hawlaha guud oo san tayada ilaalinaya meesha taagan waa badweey وأنا بدأ واحد يقول لي أنا أقول لك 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 أنا أقول ها أنا أقول لك أنا أقول لك أنا أقول لك محمد عبد الله سوفر ستي ستار تي في بربرا هذل او هدل بشي او دن تدبا دولار او كليا كدرسو فرين كستو او درتانا او كو بلاش هدبا سياد غشبتو اديغا كافية فلان غراع حدق سديد ابر سديد افرقيس اما حدق لبا ابر لبا افرقيس استعمال شبكة دوغو بلارن جيغي سومالي لان